xariir jaamac yeesir oo ka mida madaxda dhaqankae somalilan kana tirsan guddidii lagu soo xulay shirkii gacan libaaxu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa jawaab ka bixiyey hadal habeenkii xalay tolo ah ka soo yeeray boqor cismaan maxamuud oo buurmudo oo ka mida madaxda dhaqankae somalilan xariir jaamac yeesir ayaa sheegay in boqor cismaan maxamuud buurmudo hadalka uu jeeday ahaa mid kala diraya shacbiga somalilan ugu dambeyntiina waxa uu si weyn u soo dhaweeyey shirkii dhowaanahanba la filayay inuu ka qabsoomo magaalada burco waana kan isagoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlay waxaa soo baxday oo boqor cismaan buur madow yidhi hadal laga yiqiqa soodo oon hadal dhaqan ahayn oon hadal suldaan ahayn oon hadal boqor ahayn ee hadal aada u diciif oo laga yiqiqa sooda ummadda somalilan waa isku mid waa midnimo arrinta laysku hayo ee uu ku hanjabayo waxay u taallaa xusbiyada qaranka nin walibana hawsha uu leeyahay waxa wanaagsan in looga dambeeyo sababtu waxa weeyaan qaranku xusbiyada qaranka iyagu inay ka wada hadlaan oo ay meel isla dhigaan oo aan cidii ugu tegin ayaa muhiima hadalkaa aad ku tidhi oo aad soo dhex gashay eed ku qaybisay eed habar jecliya magaalada ku kala sheegaysaa waa hadal aad iyo aad u daciifan oon wax laga yiqiqsooda ummadda xaalsi ilaahay xaalsi ummadda reer somalilan iyo ummadda kale ku dhegaysanaysaba waxaan maqlayay boqor cismaan waxa uu yidhi uu amar ku bixiyey ku tahdiiday riya raac ka noqosho ma leh ka warwareeg ma leh ina biixi kama noqon karo madashu kama noqon karto haddii laga noqdo burburka somalilan hadday ay kow ka noqonayso ku burburayo laga noqon maayo waxaanu leenahay isaga iyo cidda la mida ee sharcigu diidan yahay haddii golaha la keeno somalilan hadday ku burburayso mooye haddaan weligeed aanay isu imanayn ma ogolin shirkii burco ee lagu baaqay ee labada beelood isku xalool xaadhanayeen ee weliba adiga iyo dhinaca kale ku dhawaaqdeen diyaar baanu nahay inaanu nimaadno inaanu nimaadno aayaha lagaga wada hadlo nabadaynta lagaga wada hadlo isu soo dhaweynta lagaga wada hadlo diyaar baanu nahay haddii adigu waxa ninkaaga waxaan ku hadlayaa aad ka baxdayna dee sheego waanu ka baxnay dhaho cadde adiga ha kugu baxdo laakiin anagu diyaar waxaanu nahay wixii lagu ballamay ee ku dhawaaqdeen ee haddii aanu nahay guddida guud ee reerka iyo dhaqanka iyo salaadiinta guud aanu qaadannay diyaar baanu u nahay guddoomiyaha xusbiga waddani waxaanu dareemaynay ilaaladii in laga laydhaha laga qaado ama lasoo weeraray ilaaladu cid walba mucaarid iyo muxaafid waa u ilaalo hadday ciduun u tahay ilaalo ay ku kooban tahay ha la sheego waxaan taan odhan lahaa maadaa tallaabadaa ku tallaabsateen annaga ayaa keenayna qaar ilaaliya oo amnigiisa suga oo istaafu ah oo isaga ka amar qaataan idinka idinka amar qaadan waxaa kalaan ku darayaa runta marka laga hadlayo nin baa wuxuu yidhi nin fakatiir la odhan jiray oo yar hadalkiisu waxoogaa jaajaale ahaa ayaa meel ka hadlay dabeednin baa wuxuu dhaha nimanna way u jiibiyeenoo way u qosleen wuxuu dhaha anigu fakatiir lama yaabin iyo kuwa u jiibiyeen la yaabane nimanka maamulka haysta labada askariya anigu lama yaabani labada golee u jiibinaya ee raajiga xaaraanta karinaya musuqaan la yaabane cudurka somalilan haya ee ragaadiyey ee dilay waa labada gole golaha guurtida iyo golaha baarlamanka oo beryahan dambe muddadoodii dhammaatay ka dhiganaya wakhti dherer iyo ruux raajo muranka asxaabta ka dhiganaya si ay meesha u sii fadhiyaan waxaan filayaa taasuna mid imanka soo dhammaatay oo afgoday maslax salabaasidee wararka telefishinka ariel barbara